كل ورقسن داوديال ميلو با جوكتان يسيكس دو نولا سعوتان هالكن ودنيا 24 كسر دو هذا برنامج كالاتو وانكو يغي نوح ورلا حريرا ودن كاي ثوبي برنامج كان وحان كسو قادن دونا نورقل وحاووه الرئيو وان ايغينا اسبدل كسياسة دي ايثوبيا كسو سعودا محوية إثيوبيا way foolanaysaa waxaana ka dhici doona maalmaha soo socda isbeddelo waaweyn sida ay dad badan oo arrimaha siyaasada u dhundulela sheegayaan ama warbaahinta maxalliga wadankaasi ay tabineyso waxyaabahaasi kala duwan ee ka dhici doona isbeddeladaasi waxay noqon doonaan kuwa Ethiopia si guud saameyn ugu yeesha iyo kuwa qayb ka mid ah Ethiopia saameyn ku yeesha inta badan waxa uu ka duulayaa ama laga amba qaadayaa arrimahan heshiiskii dhexmaray TPLF iyo dawladda federaalka waddanka Ethiopia heshiiskaasi oo dhamaan colaadihii kala duwanaa ee labada sano soo dhaxtaagnaa dawladda federaalka iyo TPLF na ka dhaxeeyay ka soo dhaxtaagnaa in meesha laga saaro isbeddeladani waxay u badan yihiin kuwa siyaasadeed oo la doonayo in dib u habayn dalka loogu sameeyo dib u qaabayn siyaasadeed isu soo dhaweyn siyaasadeed isdhexgelin siyaasadeed iyo waxyaabo kale oo la mid ah isbeddelkaas marka dadka waddanka Ethiopia ku nool siyaabo kala duwan ayay u arkaan siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan siyaabo kala duwan bay u cabirayaan qaar way soo dhaweynayaan qaar way ka soo horjeedaan qaar waxbay ku diidan yihiin qaar way ka soo wada horjeedaan qaar way wada taageersan yihiin intaas ay u qaybsan yihiin heshiiska lala galay kooxda TPLF ee la doonayo in lagu soo gabagabeeyo colaadii labada sano jirtay ee u dhaxaysay dawladda iyo TPLF waxaa meesha ku jira oo qodobada qaarkood ay ahaayeen in siyaasiyiinta u xiran dhinacaas iyo siyaasadda in la siidaa xabsiga qalladii oo ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn waddanka Ethiopia oo inta badan dadka arrimaha siyaasadda ama xukunada waxyaabaha la yiraahdo dembiyada oo iska raydka loo haysto sidaan wada ogsoonahay suwaa iyo meelo kale to ayaa dadka dembiyada waaweyn la geeyaan loo haysto laakiin xabsigan qalladii waxaa ku jira xubno kala duwan oo maxaabiis haddaba waxyaabaha laga cararaya hadda ee ugu badan waxa weeye heshiiskaasi ayna carqalad ugu noqdeen arrimahan kala duwan ee hadda la hadalhay lama rabo heshiiskaas inay caqabad arrintani ku noqoto lama rabo in heshiiskaas ay dhibaato soo gaarto ma la rabo iyadoo midaas iyada laga duulayo ayay dawladda federaalka waddanka Ethiopia waxaabihii ugu horreeyay hadda lagu heshiiyay ama qodobada la rabaa ay ka mid tahay in ra'iisul wasaaruhu uu fasaxo maxaabiista siyaasadda u xiran rag waaweyn oo kooxda TPLF taageeri jiray ama ahaa ayaa ka mid ah si gaar ah wararka aan helay waxay sheegayaan ama warbaahinta waddanka Ethiopia ay tabinayso ama xogo hoose oo dadka arrimaha siyaasadda waddankaasi u dhundulela xafiisyada dawladda ay ka soo indheen dhagdhageeyeen ama indheendheeyeen ay sheegayaan in ka badan 40 maxbuus in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo ogolaaday in xabsiga laga sii daayo uuna saxiixay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo uu yiri dadkaas maxaabiista noocaas iyo noocaas ee hebel iyo hebel iyo hebel leh ha la sii daayo way fasaxan yihiin heshiiskii bay ka mid yihiin waxaan isku ogeyn in la sii daayo waxaan isku afgaranay iyo wax la mid ah dadkaas kala duwan ee siyaasadda u xiran waa laba qolo marka qolo waa qolo kooxda TPLF asal ahaanba ka soo jeedo xubno sarsare ay ka mid yihiin oo Tigray ama deegaan oo Tigray ka soo jeeda qolona waa qolo saaxiibadooda wararka aan helay waxay sheegayaan in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ama dadka xabsiyada ku jira Soomaalidu inay ku jiraan la afar xubnood ayaa la sheegay laakiin waxaa aad loo hadalayaa madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo inuu dadka ku soo dadka la soo deynayo ka mid noqdo la filayo waxa kale oo jirta iyadana meesha ku jirta in iyada oo la rabo dadkaas kala duwan
إن بل إن مدة كوحدة تي بي ألف حياة بدل ما إيش أكوها يساعي حدنا عدادس أي سمايان إيه وضع هذا الكيبة تكسو هور جدا عقبت باتهين إذن كان سمايان يقضب بضا نهرات وحلم ده إنا أرهن تنو سمايان رسول الوزارة مركا هو صحيحي حزب جيسا بي بينا ويكوه الشيان أو شينا والله اسكو أفقرت محادة عي مركا وليبا وررك قار كود سيدا الشيغيان ما المكا هور بايا هيد أرهن تنين يدعضو إما حبيستان بنان كوصو بحان لكن حقك الدوان وان هلايبا واحد شيغيان واي اوه الرئيسو ورباهين تدقان كام حاردة وقادو تبينيسا وريال كواضا يسياسيين يودد اكتفسيالي يعيكاها اللايان إليهن محابيستيان لسيديني حزبك بي بي حبنها النقومة تلاوا اينا يسان اكبرين انددك لسيدين ارهن تيبا مركا دقال باكدش دقال سياسة ده oo guux ka dhaxdhaliya xisbigii barwaaqo oo garabkii PBA deegaanka amxaaradu ay arimo badan oo siyaasadeysan ay sameeyeen sida xogaha qaar kood ay sheegayaan warbaahintuna ay tabineyso waxay sameeyeen marka nimankan yaan la siidaynin heshiiskii baad gashay idinku nagala tashanin dhulkanagi baad haysataan oo nimankan dhulkanagi bay nagu haystaan maadaama oo arimahaas oo dhan ay caqabadaha taagan yihiin hanagu siidaynina kuwana naga haya وحبسي عكس دينين أنت هسي سو جديا حبها كبا قيان وحابوه رجع رجل رجل مضحى وتاتي كذا هذا يقان أو مسؤولين أو سراكيل عيدا أها أيا كمل وحابها أي آت كوجود ذا أما يدون يان إلا فهمه وحكم ده إن دت كان صوب بحد هذا يجا يقرأ كيني كرت كو لبا هشيس لجاري أم هشيس كي أو هرجلي inay arintani noqon doonto oo qodobada heshiiska qaar baa hin galay kana qodob kale intuu noqdo heshiiskii uu soo dhawaado kadibna deegaanada muranku uu ka jiro iyaguna ay ka mid noqdaan waxaaba heshiisada lagu fulinayo oo caqabad kale ah marka inta ay isbaara u dhigan karaan wixii carqaladeyn kara heshiiskaas ama daahin kara way sameynayaan waxa kale ay fahamsan yihiin reformka ama isbeddelka uu ra'iisul wasaaruhu sameyn doono in deegaankooda iyo mas'uuliyiin hadda xilal haya ay caqabad ku tahay sababtuna maxay tahay ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed waa uu ku dangaaray xilligii culayska dhinaca deegaanka tirreeg uu ka haystay iyaga ayuu maray oo siyaasad ahaan uu adeegsaday soo dhaweystay ra'iisul wasaar ku xigeen ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda iyo waxyaabo badan hadda qoladii kale taa timid ee qoladan hadday timid haddii nabad la wada qaato siyaasadana Ethiopia مرنا صورت قل معها قل قل قصب تبا والله وقل ميدون إلا قصبا دتك كلتا إثيوبيا دجن أردن وحوي حتى أرمضا نجوب بدن ولا هو جامين كلا لكن لبا قل هو جان كود اسمه أجر قل ذا كلتا قل ذا كلا وح يكون جامي ساي وقصب وتكري يا أمحارة لنا عن أمحارة دتك كلا دجاشن تاي وين تكري سود ويسته dena aad aad tagray kala tagay waraa waxaan soo dhawaystaa waxay qabaan dadku marka ee arrimahan u dhundulelay ineyna marna suurtagal noqon karin meel labadaas isugu yimaadaan isku fikir iyo isku aqal iyo isku aragti ay arinta ka noqdo taasna ay tahay sababta ugu weyn ee arintaas iyadii ay u dhici laadahay ama loo kala fogaaday ama ay suurtagal noqon laadahay waa sababta ay dad badani hadda u leeyihiin Abiy Ahmed dhinac aan soo dhaweysan doona oo dhinac aan kale to hadda suurtagal ma noqon doonto si kastaba ha ahaatee maxabiistii la soo deyn lahaa toddobaadkii naga tagay waxa caqabad ku noqday deegaanka amxaarada iyo siyaasiyiin ka soo jeeda xisbiga BBA toddobaadkan ayaa wada hadallo iyo mar kale to arintaas in laga hadlo la sugaya kulan weyna labada aqal ayaa jiri doono ra'iisul wasaaruhu isugu yeeray waxyaabo badan baa kulankan laga filanayaa iyadana waan eegi doonaa wixii ka soo baxa barnaamijyo badan oo dheeraad oo xasaasi ayaan halkan idinku haynaa oo la xiriira dhinaca siyaasadda federaalka iyo isbeddeladan uu ra'iisul wasaaruhu wado halkan ku xirnaada wixii aragtay aan hoos noogu reebo oo maxay santii